kulan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka TV ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa ka mid noqday baarlamaanka 11-aad ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u hambalyeeyay shaqaale weynaha Soomaaliyeed gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka shiray kulan wadajir ah wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shaqadii ka ceyrisay safiirka Soomaaliya u joogay dalka Talyaani taliska booliska magaalada Baydhabo ayaa soo saaray awaamir ku aadan maalmaha ciidda madaxweyne farmaajo ayaa hambalyo u diray shaqaalaha Soomaaliya guud ahaan warka iska daawanaysan TV ga wadaag waa naga intaa.